أفريقيا نبدي ميلو قد عيسى إيجاد نبدي ميلو قد عيسى برتكول كدولة غاية ميلو قد عقوتاي أبولا تشيسي غاية لقريبا غربين كبعيا ولي بوحان دولة يا معارضي محافظ مئيري هذا الكا انتك حالها قاد سومالي وحق بسطو محمد سياد برروي ويلي كوا وحبرتي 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 الدون كوا وحبرتي إنت إلي واقاس ويلي تكدم بيسي النساء مليون باقا شو دمتك هوايز الله يسي أنا بقول كيف السديت هذا ينتقى على تاشر كذو ولا ما تنا السيارة هذا الباب مخمل. بركة الدستور كاسو وافان ولا فريق ما قد ذهل كافر ديو. دولة كستوت ما ذا وعي الدستور كنا ما يصير هذا هاي. وأتاي داوديال كولنتي وعن أوراكسن ملو البواد دنيا كجوكتان وعبد القادر عمر عبد الله إذا كلا سؤال لي مجال هذا من الشيء عاصمة الصومالية تلفزيون الصومالي كيف لا يدنا قد دعوني سان طبعا إنه ورئيس كوبنا يعني دين سو جبنا هنا حلي كان وعن مركز كلها الله ينام عن كوبرا السنة إنه سلطان عبد العزيز عمر داد ولو يقان سلطان بيل يولبه نبضون بدل جامع هرسي أو كم قاعدير بدل لانجري مركب أن قدرك ورئيسي كان كوبان وصعون دون هدية لها ود ولا لقاها له أن سدح موضوع عيان أن نبضونك يا سلطانك مركزي أن كاغا ورئيسان دونا مدة كوباد أه أن أرمها دستور كصوماليا دستور كقبيضة أه دات كوخارو أركانين ويهي أن مد أنا نمان ومشروع بل دستور كصوماليا حلي كان أركتيهان سيدا أي وأركان نبضونك يا سلطانك waxaa kale oo ku weydiin doonaa qodobka arimaha dastuurka sidoo kale sida loo dhameystiro kara dastuurka xilligan iyo waliba ka qaybgelid in dadka bulshada laga qaybgeliyo dastuurka maadaama ay yihiin dadka iyagu markaasi lagu haagi lahaa ama lagu dhaqi lahaa sidoo kale inta mowduuca labaad ayaan wareysiga markaasi su'aal kaga weydiin doonaa nabadoonkii suldaanka waxaa ka mid ah arimaha shidaalka soomaaliya oo markaasi iyo waliba shatiyo dawladdu ay bixisay oo shirkada shiinaha la siiyay oo badda soomaaliya markaasi kalluumaysiga ku aadan iyo shidaalka soomaaliya xilligan shirkii ka dhacay london oo dadku qaar ay u arkeen inuu ahaa mid lagu xaraashay shidaalka soomaaliya laakiin lagu soo bandhigay xog aruurin iyo baaris horey loo sameeyey oo ay shirkada u sameeyeen iyo sidoo kaleenta qodobka kale oo ah dowladda uganda madaxweynaha dalkaasi yoweri museveni oo asna sheegay in markaasi dowlad xilligan soomaaliya aysan dowlad nidaamsan ka jirin marka saddexdaas mowduuc su'aalo la xiriira ayaan markaasi wareysiga kooban ku weydiin doonaa suldaan cabdicasiis cumar daad bayle iyo weliba nabadoon badal jaamac xirsi badal langaro ku soo dhawaada وتهي سلطان عبد العزيز عمر داد أذيعن كوكو باللابيا إن حل جان سيدا بعد وركتها إن سوماليا بترول كذا لصو صار سوماليا شذال كذا وردنا لصو صار أولوكين بايبي أو بابايسا هاي سخولين السنة وباهي محمد سياد بروحه يلي كوا وحبرتي وحبرتي لصو صار الدون كوا حبرتي إنت إيري واجس يلي إنت كده ميسي ميسا مليون باقا شو دمت أما إذا لا يصير إن شذال كلا صو صار معارضة لصو صار سوماليا دنوا inuu dul ceegaag dhulkada waa buuxaa laga istaaga meel cidla hatari mayso ciddii fakartayna waa ku mahadsan yihiin cidda dowladdana hadday ku guulaysayna waa dowlad caalamiya waanu soo dhaweynaynaa haddaan shacabka soomaaliyeednana waxqabad baan u baahnay in shidaalkeena la soo saaraan u baahnay in macaaritayna la soo saaraan u baahnay in baahida laga baxo iyo colaad iyo dhibaatada waxaa looga bixi kara in waddankeena barwaaqadiisa la soo saaro shakhsiyaadka ka hadlahayo diidani kuwa hal sana jira maahan والصومالي لغة كرنا ما طبعا دتك كسور جدي شركة لندن وحيابها أي كدي دينا ينوح كم إذا إن شركتها أما شركة ده كان دراس كلا لقى لي بارتان كسمي سي سلمار كاسين سو بندق سي وحيابه بارتان كي كسو سمي إن يهين شركة ده واحد دلالة أي سن أهين شركة ده رسمية أو مركاسي إن أرمها سكو شغل لما ركوا حيلين ما حقدي دي إن شركة ده رسمية أي هي شيء سيلا قلان أرمها قد فاتك أو مركنا أو بربكو كان دولدان تكنت كميتة dowlad shacab haga hay oo leeyahay saasa dalale waa shacab maxaa ugu jira dalku dowlad buu leeyahay protocol buu leeyahay ayada ka masuula
cidda u hagumaysa cidda xisaabtamayso dad shacab oo meel jooga oo xarala joogta ar raacaya inay yidhaahdeen dowladdiibaa saas tiri ninkaasi waa dulaal waxaas waa banaanbax baan samaynaynaa waxyaalaha burburka laga dhaxlay ka mid tahay waxaan u sheegaynaa ugu baaqaynaa cid kasta oo soomaaliya meel kastaa joogtay soomaaliya dan bay u baahantay dan qofku hayana soo istaa meeshaa bannaanka dhankaanu haynayna jaqjaq iyo muran looga baahna iyo waxbaan diri mudaharaad baan sameeyey soddon sannadood baan dagaal iyo mudaharaad xabad kusoo jirtay maxay noo tartay maxay qabatay macaalintiis iyo shidaalkiisa burqanahaya baa la keenay yaa dalaal maxay ka dalaal ka ogyihin yaa u sheegay inay dalaalayihin yaa bare yaka dadka shacabka mudaharaadaya kuwaa u sheegay afka wax u geliya been sheegaya beentaasina annaga soomaaliya haddaana dan noomaaha danteynna waxa weeye wax qabadaba kii keena gacan baan ku siinayna shacabweynaha soomaaliyeedna waxaan leeyahay shakhsiyaadka ka soo horjeesta danta dadka fiiro gaaraha loo yeeshaa la iska celiyo yaan qabiilya midna loo raacin ha la tuuriyeeyo ha la cayriyo naga taga ha la yidhaah suldaan cabdicasiis oo kugu soo noqonaya nabadoon bedel adiga maxaad kala socotaa arrimaha shidaalka iyo khayraadka soomaaliya waxaa kala socdaa kuu sheegi saddex nin baa israacay baa layaaleer nin waa dhegalaaya ninna waa lugalaaya ninna waa qaawaya waa saddexda ninkii dhagaha la aabayo oo shanqar baan maqlayaayo xol baa inagu soo socda indhoolkii baa yidhi waa ii muuqdaano waa fara badan yihi hadda waa indhalaaya cagoolihiina wuxuu yidhi war maal cararno oo iskaga tag maxay ku cararay muxuu ku wordi kale muxuu wax ku arkay maqlay kale muxuu wax ku arkay dadka ka banaanbaxaya lana iyo dadka xabar ka cadacaayadaynaya dowladda saa unbay la midyihi dad dalkiisii buuxo gaajada uga baqtayayaana annaga boqolkiiba siddeetan hadday inta qaadataan shirkaduhu labaatanna siiyaana abaal baan ku qabnaa abaal dan markii hore maanaan hayna waa wax la helay midda kale dowladdan maanta ma ahan midda soo saaraysa macluumaadkana dowladdii ka horreysaa bixisay oo heshiiska la gashay in la baaro dalka tanina waxay baareen ogaanaysaa wixii lasoo helay oo baadi nin haddii loo diro hadduu soo waayey iyo hadduu soo helay soo inuu kuu warramo maa warkii bay tani qaadaysaa midda ka dambaysaa qodidda bilaabaysa haddii la helo ba waxa midda kale kasii dambaysaa soo saaraysa midkan qayliyaya ee maanta leh dalkii baa la xadhayaa waa la xaraashayaa dowladda ku guulaysan doonta soo saarista inuu noqdaa dhici karta ya aad bay u khaldan yihin waana dad wax xuma tafsiila soomaaliduna waxay ku maqdaa sixun wax u sheeg sixir ka daran raalli waxaan ka nahay in naloo soo saaro shidaalka iyaga raalli waxaan ka nahay in baddayada naloo maalgasho biriga naloo maalgasho dadka iyaga baahi baa isku duraysa al-shabaab maanta waxay dadka la laynayaan waa gaajo annagu waxaan isu laynaynaa waa gaajo qabaailadu waxay isu laynayaan waa gaajo siyaasadda waxaa laysugu haystaa waa gaajo nin walba wuxuu leeyahay ama jilin ka hesha adugu ya haddiise maanta dherag la haysto oo lacag la haysto waa kaasi sacuudi carabiya maa jamhadi ka dilaacda iyo imaaraadka soo lacagta maahan iyo dheregta nin waliba wax loo u shaqeeyo unbuu rabaa ma faad ilaahiisana wuu caabudi marka ha naloo soo saaro dowladduna waa ku mahadsan tahay macluumaadka in lasoo helo qodaalkiina ha naloo bilaabo ha naloo raaciyaan taana leh waa tahay suldaankii nabadoonka intiinaba waad mahadsan tihiin markana waxaan u galaynaa mawduucii aad iga codsateen inaad ka hadashaan oo ku aadanaa hadalkii madaxweynaha dalka uganda Yoweri Museveni oo uu lahaa markaasi in soomaaliya markaasi aysan dowlad ismaamusho aysan ka jirin marka suldaan cabdicasiis aan ku hormarayaa dowladaha afrika dowlado badan oo ugaanda ka mid tahdo south africa ka mid tahdo jabuuti ka mid tahdo dowladihii soomaaliya ay xorriyadooda baadi goobtay oo keentay bay ka mid tahay xorriyadda iyo madaxweynenimada iyo dowladda saaka ugaanda ku taagan tahay soomaaliya iyo maxamed siyaad barre uu madaxweynaha ka ahaa baa raadiyo keenay in saaka ay tiraa ugaanda dowlad soomaaliyeed ma jidho waa aflagaado magac igad la yidhaaho waxaa bixiyey soomaaliya magacaas igad la yidhaaho dowladaha ururay waxaan igaad u sheegaynaa marka uu ku ashkataynaynaa meel ka dhacaas inay wax ka qabato layidhaaho soomaaliya geeyaan oo maaha inaad tiraadaan dowlad maahan soomaaliya waa dowlad ugaanda tii tabacday weeyo keentay afrika dowladooda badan tii tabacdo keentay weeye in meel looga dhaco maahan dowlad maahan haddii dagaal dhacay oo sibir war soomaaliya ku dhacay dowlad maaha in la yidhahda meel ka dhac weye dowlad weeye calan baan dheenahay dowlad baan nahay meel baan taaganahay ugaanna waa kadda aad weynnahay saa weye waa gartay madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu ka hadlayay
wadamo dhowr oo aanan lahayn dowlad nidaamsan oo iyagu ismaamula marka Soomaaliya tusaale ayuu u soo qaatay soo aan dowlad kale u ka hadlamay Soomaaliya baa aflagaada inuu saasi ku soo daro sababtoo ah mudul iyo ninka dhisay ka weyn waxa weyn ninka dhisay mudulka ka weyn mudulkii la dhisay oo Soomaaliya waana dad Soomaaliya dhisay Soomaalida marka anagu waan ugaanadaan dhisay inay saakin dowlad maana tiraan ku waa afrikaanimada meel uga dhacaysa igadnimada meel uga dhacaysa protokoolka dawladda ee meel ka dhac ku tahay apologize ee la gelin baa laga rabaa in ka bixiyaan waa gartay marka dawladda maxaa kaga aadan hadalkaasi ka soo yeeri madaxweynaha dalka Uganda dawladda waxaa kaga aadan inaysan kaba jawaabin sababtoo waa hadal meel dir u soo laaqo inay ka jawaabto dawladdu meel ka dhacay ku tahay mana ka jawaabi karto anaga shacabka u jawaabayna ayna anoo aan tabaanay way Uganda waa gartay Sultan Cabdiciis aad baad u mahadsantahay ee nabadoon badal jaamac ee adiga sidee baad u aragtaa ee hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ee ahaa in Soomaaliya markaasi aysan lahayn dowlad wanaagsan oo iyadu ismaamusha sida dowladaha aanu xoreynay ee Kenya leh ee Uganda leh ee Djibouti leh ee South Africa leh ee dadka iyaga iyo ku jeesaya dowladnimadayada nin horey baa hore gabay u tiriyo wuxuu yiri waxba yuusan xeerka iyo marin xoolalo i siina xaashaa lilaahiye nin liminka axisiiya xumihii waayaa ma faad kenya taangiyadeeda joogaya uga ciidankeeda jooga hadday mooday inay soomaali u baaba'iso had ugaandho hadda hala baxdo balina waxu noqono shalay ciidamadeeda waxaan ku tababaraynay kuliyadda jaalasiyaad xorriyadeedana annaga dhalinay ciidankii saraakiisheeda tababar ayaan aanu ka mid ahay ma faad marka 8 kun askari oo noo soo dirtay oo maanta dalka jooga oo waxay xoreeyeen iyo waxay qabteen jirin yaa annagoo intaa weliba joogida ugu mahadnaqayno ugu abaal u xilinayno abaal weyn inay noo gasho u aragna inayna tirahdo Soomaali dowladii kama jirto taa annaga isugu wacan ayadu naba yeel waa mid annagu is yeelay Soomaali ereyga ha karto weliba waxaan doonayaa mucaarad iyo muxaafadba inay hadalka inta ka xilaaqaan Soomaali wax qabsato dowladdu inay ka jawaabtana ma aha waa sidoo sulbaanka iga horreeya sheeg waxaa soo haray waxaa arkay dad badda ka qayliyaya oo leh dowladdu waxay bixisay shatiyay shiinaha siisa waa run way siisay dowladdu yaa ma faant marka nin baa adeer waxaa la yidhi hadda ka hor yaa qulwalaha naagaha ugu meherin jiray dad naagu nin iska qabay qulwalihii ugu meheriya markaasi isdiiday markaasuu yidhi nama qulwalaha kaaga daray qulwalaha baa waa ku qabay nikuy yaa maqulwalaha kaaga daray marka awl baxoog baa lagu guran jiray ciidana ma ilaalin jiray qashinkana waa lagu daadinayaa kaluunkana waa la guran jiray ma halka milyan ee shatiga loo gooyaa nooga daray yaa waa maya intaanu ka helayno dal iyo ciidan iyo dowlad ilaalisa oo aanu xoogyoonsanayno oo kacayno kolba qaraf qajir iyo qarshaf meeshay nooga soo heli karaan ha nooga soo hadh waa tahay aad baad u mahadsantahay markana waxaan u galaynaa mowduuca arrimaha dastuurka ee Soomaaliya waxaan ku bilaabayaa Sultan Cabdiciis daad Sultan dabcan waad la socotaa dastuurka Soomaaliya muddo ayuu soo jeetamayay oo uu qabiye ahaa sidee baad u aragtaa dastuurka qabiye qoraalka ah ee Soomaaliya dastuurkan waxaan u arkaa inuu la dhammaan la yahay dastuurku hadduu dhamaado sharcigu wuxuu noqonayaa legal aan laga leexan karin dowlad kasta oo timaadaa waxay dastuurku dhamaystiri leedahay ayagaa waxay rabaan inay wax maroqsadaan oo madaxnimo helaan oo dastuurka ka leexdaan dastuurka inay wax ku helaan bay doonayeen sidaa daraaddeed dastuurka kuma geysin niman oo kana waxaan saleeyaa marka waxaa sharaf in sharciga geysir uu noqdo oo ninku sharciga wax ku helo ha doonayee ha la sameeyo dastuurka ha la dhamaystiro geysinimaha loo yeesho in sharciga wax lagu helo qodobkaas waa kaas waa gartay dowladda Soomaaliya hadda waxay ka dhawaajisay in ay ka go'an tahay dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya marka taa adiga ma ku muuqataa bulshaduse ma yihiin kuwa danaynaya bulshada Soomaa way danaynaysaa aad baa u danaynaysaa inay sharci hesho haddaan sharci la helin dowladnimo ma jiro iyo kala dhamayn doono marka annaguna ilaa aan wax aragno waa qalqabanayaa waa ka soo daalay waa la qabanayaa nama deeqdo waxaan in Soomaaliya wax aragtay sugeysay oo dastuurkii la dhameystiro marka sidee loo dhameystiri karaa bay kula tahay waa dhameystiri kara dowladda hadda jirta ayagoo aan meel u leexan dastuurkan waa qabyo inay u fariisay loo sameeyo guddiga aqoonyahamo in la dhameystiro oo meel lagu leexanin
intaasan u soo jeedinaynaa si dowladnimadu isu taagto iyo kala dambaynta. Waa gartay, maxaa iska bedeli kara marka dowladnimada Soomaaliya haddii la dhammaystiro dastuurka qabyada ah? Waxaa iska bedeli kara qofka sharciga qabanaya, mar haddii sharci la sameeyo kaasaa ku dhagaya qofkastana kaasaa ka sarena ka adkaanayo. Dadku marka sharciga inuu ka adkaado dadku ma jecla, wuxuu jecel yahay sharciga inuu ka adag iskala weyn yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay sharciga hasar maro, asaga ha la adkeeyo, asaga ha laga dhigo priority koowaad, dadkuna sharcigaasaa kala hagaysaa la sameeyo. Bulshada iyagu door nuucee ah ayaa kaga aadan in la dhammaystiro dastuurka? Waxba kuma aadi karaan, bulshada waa la hagahaya, waa remote, waa hagahaya dowladda hagaysa, meesha u kaxaysa ina aadaysa, sababtoo ah dowladdu shacabka iyada xukunto. Waa gartay, marka shacabka aragtiyo iyo hadal iyagu kuma lahan miyaa leedahay? Araggeedii annagaaba ka hadlayna hadda, hadalu hadal xaama buuxo, waxaa macno leh in hadalku waxtari maayo ficil baara, ficilkana dowladda fulin karta, shacabka meesha u tilmaamto aadi kara. Waxaan dowladda ku tilmaamaynaa marka in sharciga la sarmariyo oo la adkeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, dastuurkaasoo buuxa oo dhammaaday oo sharci ah, ninkii madaxnimo ku helaa madaxnimadiisu waa muqadas, aan waxba laga diidi karin sababtoo dastuurka la dhigayo. Waa tahay Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, aad baad u mahadsan tahay. Nabadoon Badal Jaamac Xirsi, dabcan waxaan filayaa inaad dastuurka Soomaaliya la socotid. Marka bal marka hore sidee baad u aragtaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ee muddada soo jirtamay? Waxay iila muuqdaa arrin qaldan oo rag ku qaraabanaya, sida Soomaali oo dhanna ka qabta waa sidaa. Barkii Umarsku waxaa laga soo bilaabay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dastuurkan qoraalkiisa la soo bilaabay, aad ii fahay. Maantana maxaa la marayaa? Dowladda Cabdullaahi Farmaajo, maxay Cabdullaahi Farmaajo la marayaa? Intaasoo sano waxa loo dhammayn la'yahay, yaa Soomaalidu waxay ku tiraahdaa xaajo dhammaan weydii, ama waxa ku jirin baa la gelinayaa, ama waxa ku jiray baa laga saaraya, soo lagumabaala. Yaa marka wuxuu la dhammaan la'yahay wasiirka dastuurka meesha ka bixi, ma fahad, lacagta lagu culayaa meesha ka bixi. Marka lama rabo inay dastuurku dhammaado, lama rabo dalkani inuu dego, lama rabo dalkani inuu nabad helo, lama rabo dalkani xeer iyo sharci iyo wanaag uu ku kala socdo iyo kala dambeyn in la helo. Waxaa la doonayaa sida awr dhaana in madax iyo mijaa inta la isaga kaaya xiro aanu iska daba wareegno, sida awrka sisinta shiidayo kale, sidoo kale aanu wakaa. Waa gartay, marka aragti ahaan dastuurka sidee loo dhammaystiri karaa bay kula tahay? Hadda waxaa loo dhammaystiri karaa hal sano lagu dhammaystiri karaa, hal sano. Dastuurkii lixdankii la qaatay saddex bilood baa lagu dhammaystiray. Dadku dadkii miyuu lahayd? Dalku dalkii miyuu lahayd? Diintu diintii miyay lahayd? Muxuu 12 sano u socdaa kari kaana saddex bilood loo qoro? Waa isweydiin meesha ku jirta, ma fahad. Marka webigu dowladda maxaa sababtay waqtigeeda waxaa la qodi jiray mashruuc la yiraahdo Faan Loole, markaasa la oran jiray sanad walba farikaba qodna Faan Loole. Marka mashruucee dastuurkeenu waa Faan Loole, weli farikaba qodna kaadeer. Waa gartay, dowladdu waxay ka dhawaajisay in ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Taa adiga ma ku muuqataa in markaasi dastuur bulshada laga qaybgeliyey in labada sano ama halka sano ay soo socota in markaasi la dhammaystiri karo? Adar dowladdu ilaa maalintii la dhisay hadda inta ka dhexlay waa dhammaystiraynaa bay leedahay. Tii xasan sheekh baa lahayd waa dhammaystiraynaa, wax la dhammaystiraana mahayn. Bulshada rayidka in laga qaybgeliyo oo la tuso oo loo soo bandhigana waa waajib, oo la yidhaahdo qodobkaas muxuu ka qabtaan ilaa waa dadkii lagu dhaqayey, yaa weli wax naloo soo bandhigay oo nala yidhi maxaad ka qabtaan mahayno, ma fahad. Wax dhammaystirmay oo laleeyahay waa laydin dhammaystiray, sidaa ha loogu dhaqmana mahayn. Marka dastuurka isagu waa Faan Loole farikaba qodle halkaa ha fadhiyo. Aragtiday mayka aadintaa aradu markii dowladda burburtay Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa Maxamed Siyaad markii dowladdiis dhacday way dhiiday in la xisaabtamo la waayo. Adduunyada nidaamka la nooli dowlad kasta qoraala qoradaas
وحب سميس داس حتى جب أدو بدستور سميس تي حتى دل كقومت إن ما يكد أغمان أسرت ويل اللي يا بنيا إن توم هذا هوينا دل كونها مرين لم بقول لي دس داو بهاو لأن اللي حساب تبع الوزير كبورسون ولا يقاب حتى اللي بدل بورسيس ده يقاب داو رئيس الوزراء أن دولة دلسي وزير كقوة أن له حساب تمان وزير هذا رئيس البرلمان ك أو نظام كيلن لس شرعي ذي لن لس برلمان كأنكو هذا الآن هيا دي شرق ياوي إني ودنك توسيدة ولي قلت أدنية أن له حساب تماس برلمان كوي ولا ليس حساب تمام مجر ما جرت دولتي اون ها ها اوغاي نه كدغ لي دولت نو هايتي الى لباتي كوت سن هايتي ويل هايتي دستور الهايتي وزير كي حساب لغوت ولا حساب تماي لانك شغاله دا ويل حساب تماي ا مد هوينا اي دولتيس شانت قولها سرا ديان لما والكو هلا وسناي مجر ايه دي ادا ودان كرس كان بودي رسازي لاتيو ان او بري شيء سوي سلا ديان لك على الجر حتى حافظ مدينة لانكي بري انها ملوك ما يوالي ان لغالي الاهرية كتابي لك دار ذا دينة اسلام كان لك دار ذا والملقو بدو ما يحق ده انهاي ستة دين تسلم كل ديل مجلس دستور ما دين تسلم ككتابة لقالن تل سارة إلى كدار دي ودانك إلى هي جود بي إيه ده اللي نقدم باوسي لان كسب بوق هان لان مرة ما كتاب ك قالن تل سارة بهالي لكن هاك ما قلت ومد ويكوبه هو أيتها قبيل way ku baahway tay ogdud dawlad saas malka hadaw maana malka malka naga kor lamba magaaga oo libiye asan sheeg may la bahay dam jadid dadko koob baa walka aamena bahan hatin nolin ne bedel yari dadko koob ne wal aamu hay dadka kale en koro ku fiiriyo haya en may la na dawlad isbedeloy دولد ايد يا ذا لين يسبدلوي نظام كدولد ايد هالمروي نظام كدولد ايد ما ايا امني ماليد ايهو قوي هذي يقول واي بس واي دستور كوردي دنيب من اللي لما ترى واي لكن اغلب مال باهنو يا دستور كمال كذا كمو لكن أن دستور كم بدأوا شرعي لك بل من إلهي بل شيء إلهي حد إن سمعي لغة دم بقاله حد إن دستور من الله الملك سودا لغة الأولى أو هذا هي جامير تين تكجي جودك يكل دي لغة الأولى هي جامير أو هن لغة قبتن لغة هي جامير دوي جودك دياس إن ولكن باهي صومالي مايلها كتابوها يا يوروب سي سارلان لسيدا سيدي لاغلان هذا يوروبا لنكوكوي هاي أتاي داوديال ودان تاسيا كسوغ بغويني نوريسي كوبنا اي ان مركاسي ان السلطان عبد العزيز عمر داد بيل يا وليبا نبدون بدل جامع حرسي بدل لانغرا ان كوي ديني ناي عرماها دستور كا سوماليا يو ان عرماها شدال كا دل كا يا وليبا دولادة يواندا مدعويني يوير موسفاني او مركاسي شاقي كل هوري ان دولادة سوماليا ايسان دولاد ندام سن حلقان ايسان كجرن ودان وريسي قوانا انتا نيقو ساحكوين عبد القادر عمر عبد الله فيتكا يدين لسعود سيني انتو وريسي وكومن سعوني ساحكو اسماعيل اول رايدا يعني حقا كاميرا دكا قمها بعلنا يتن انتا كل مدونو وريسي قامد لميد عمان كسي حيسا بلنبا سيدا سينا بدقلي